xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid laba canug oo walaalo ahaa kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Shamiima Cusmaan Cabdullaahi oo 7 sano jir ahayd iyo wiil yar oo la dhashay oo Cabdinaasir Cusmaan Cabdullaahi la yiraahdo kuwaasi oo xalaytu ku geeriyooday dabka kacay gurigooda oo saarnaa wadada Muratina Road ee xaafadda Pumwani ee magaalada Nairobi. Guriga ay deganaayeen qoyska ilmaha ay ka geeriyoodeen ayuu xildhibaanka sheegay in uu ku yaalay dabaqa 7 ee dhismahaasi, isaga oo tacsiyo u diray qoyskii ay ka baxeen labadaasi canug. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in xaafadda Islii oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Kamukunji isaga uu matalo in isbuucyadii ugu dambeysay dhacdooyinka la xiriiro dabka ka kacay xaafadda inay aad ugu soo bateen. Waxa uu ugu baaqay dowladda hoose ee ismaamulka Nairobi in ay baaritaan ku samayso waxyaabaha sababi karo dabkan, isaga oo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la fiiriyo u diyaargarowga iyo awoodda loo leeyahay ka falcelinta haddii uu dab kaco. dhacdadan waxaa sidoo kale ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee caasimadda Nairobi Adminson Bungei, kaasi oo sheegay in waxyaabaha sababay dabkan ilaa iyo hadda la garanaynin, balse baaritaan ay ku hayaan.